shirweynaha qaran ee warbaahinta Soomaalina ayaa ka qabsamay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa, waxaana shirweynahaas ay soo qaban qaabiyeen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda haatan talada dalka ku haysa gacanta, iyo sidoo kale ururada saxufiyiinta Soomaaliland ee Solja iyo Wiicha. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay saxaafadda dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: Suhaib Shafee, Maxamed Star TV, Hargeysa.